waxaan ka soo qaadanaynaa buugga uu qoray cabdishakuur midho aadan ee kobocii islaamiyiinta soomaaliyeed maxaa ka dhashay xeerkii qoyska waa meesha aasaaska u noqotay inay islaamiyiintu ka hawoodaan awoodda dalka inay hantaan maadaama xeerkii ilaahay kacaanku uu laalay cabdiraxmaan baadiyow ayaa qoraal ku iftiimiyey sidii ay gumaystayaashii uga maageen وحكا بدلكا حيركا قويسكا صومالي دا وحو نشاقاي طليانيقا انجريسكا وحي صومالي وكسور اني قانتان او كل رغمان شرع يضا دالالكو دا لغاقا نغمو مركا لغرهيبو قويسكا صوبتا اي قعمها او غلابتان وحي اهيد ارمو احساسيتكو كيني كرتا قويسكا صومالي او كي ايمان كرا فيقيقا او لغولا راي لغانكا استاذ عبد الرحمن معن بادي وحو ان شرعية سمينتي او deegaanka ingiriiska gumaysanaya british somalilan laga ebiyey gqokii sharcigaas qoyska waxaa la raaciyey arrimaha dhaqanka iyo caadada soomaalidu leedahay kqorakii waxaa shaqadii qaadiyada lagu koobay inay xukumaan waxyaabaha qoseeyo qofka oo ay ka mid yihiin arimaha qoyska maamulkii gumaysiga talyaaniga ee koonfurta soomaaliya ayaa kun agaaboqobaonkii wareegta ka soo baxday oo ka hadlaysay in la sameeyo xeer sharciyeed oo lagu dhaqo dalka soomaaliya marka laga reebo xeerka qoyska او اسا لو دقايو كتابك من هادكا وحانا كو دقايا قادي قرصوري مسلم اه او يقانو شريعة دا وحانا لا اساسي محكمة دا او شريعة دا وحكو حكوميسا مانا ايسان حكومي كرين وحكا بادن سيد حكون او سيداس ايو عدي حسين عبد العدوين عدوين او يري تاليانيغو دولة دا هانو كا حير او سمين تقويسكا قينونا دي بدلي كود شيال لكن سي نكاحا فرينكا الحلقة مكتا وحقوق داعي إن شرعي على الإسلام كل قوم حكومة حكمه كن سيال بقول إيه لحن كي أهانلو استعمالي نظام كي وطريان وكتري حصاها تكون سيال بقول تضوي لحن كي بارلوان كي وحلهرجي قانون كسب صناقيسك وحهرك سوني دامني culimo masaare iyo soomaali ahaa xeerkaas ayaa lagu soo dhisay afartai madaxbadood ee nidaamka qoyska markii la horgeeyey xeerkaas baarlabaankii way diideen iyaga oo ku diiday haddii uusan qaanuunka qoyska noqonayn fiqi shaafici ah meeshaas ayuu isku howli jiray ilaa kun sagaal boqol sagaal iyo lixdankii uu inqilaabku ka dhaco kacaanku si daxadar leh ayuu tilaabo kasta oo uu wax ka beddelayo u qaadi jiray waana caddayd in uu doonaayo isbeddel dadka qaar ay odorosayeen محكمة ده دلك أوردن أي في جسي فيه قاضي دين الإسلام دي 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 وحكم حكومي جري أو شريعة ذي غاني وحنا بس كودي في حب نقطة نيراه أو قانون كدة كسمه وحكم حكومة تاسو كعن كيف غاني بقن شريعة ذا لبي طبعا كي جنوري كن سجال بقول شان كي جالسيات قطبك جديد جران كي كبد استاديوم كونس وحواد وهاللي وحياة الحريرة حركة قويسكا لحلكا فرينكا حقوق الدمر maalintaas waxay u ahayd jaalasiyaad maalin taarikhda u gashay afkiisa ayuu si jeesjees leh isugu dayey in uu ku baabi'iyo aayado ka mid ah qur-aan kriimka maalintii xigtay isniintii saddexi tobankii janaayo kunagaaboqoytoddobaatankii waxa uu siyaadbara la shiray garsoorayaashii maxkamadaha oo ay ku jirtay maxkamaddii badbaadada wuxuu si cad ugu sheegay dhaqangelinta sharciga xeerka qoyska in sida uu yahay loogu dhaqmo hadalladii uu siyaad bara garsoorayaasha u jeediyey waxaa ka mid ahaa maalintaas saddex ii tobankii januwari haddii uu nebi moxamed calayhi ssalaatu wasalaam uu maanta joogi lahaa waxa uu la socon lahaa wakhtiga maanta jira waxaa kale oo uu khudbadiis ku daray suuradda alnisaa ee qur-aanka kariimka aayadaha ku jira ee haweenka iyo ragga megtooda kala sarraysiinayso waa la burriyey jaalsiyaad ayaa ugu baaqay culimmada inaysan kahor iman go'aanka gacanku qaatay ee ku saabsan xeerka qoyska wadaadadu kama yeelin codsigiisaas oo uu idaacadaha kasii daayay aad ayaynuuga gelgisheen xeerkaas sirdoonka kacaanka ayaa iyagu faafinayay in culimmada qaarkood ee diidan xeerka uu kacaanku soo saaray ay gacansaar la leeyihiin urure carbeed oo dib u socod ah oo dhaqaale iyo tababarrana ka helaan waddama carbeed oo ay ka sheegeen sacuudiga shan iy tobankii ilaa todobiy tobankii januwari kunsagaaboqoshtodobaatankii waxaa jiray diidma xooggan oo u dhexaysay culimmada diinta iyo kacaankajanri ايا وحا صلاة دي جمعها مسجد كعبد القادر كيس تاغي شيخ احمد شيخ محمد حاج اسمان او قعنت بيد حكوها يستو ورقيس كي حدكت اكتوبر او ايكو قرنيت قد بدي جالسيات ميديقنا كوسيتا كتاب قرانكا قد بداس ايا سيتوس اح او ايماني سي وحوان الشيخو سيجي سينما اح او ان اي سنصورة قل اهين ان لا اقبالو كو حد قدوبك دينتي اسلامكا ولماذا اي واجب كتاهي ان اي كوري استاغان اريما غطرتكو sheekha ayaa waxaa ka daba hadlay culimmo badan kuna raacday talada uu soo jeediyey sheekh cabdiqaadir nuur faarax ayaan ka waraystay dhacdadaas wuxuu aad ugu dheeraaday giisnimadii sheekh axmed sheekh maxamed cismaan wuxuu kaloo xusay sheekh muuse yuusuf wuxuuna yidhi sheekh muuse yuusuf wuxuu si bareer ah u yidhi ilaahayow ruush isku dhaqan ma nihin isku diinna ma nihin ee sina kala dhex wuxuu shiiku maalintaas jimcaha ah ka hadlay masaajid aan ahayn masjidka cabduqaadir isaga oo si weyn uga hor yimid oo u diiday xeerka sinaanta ragga iyo dumarka مسجد كعبد قادر، معانا بادي كدب وحاجو ما أنت سقط بدي كذب وحاجودها أصاب جلي إذا ما ذي نبض أو ذي ولا هريري كرنت ذي ولا جوجي وحيا حبسك قط حابين ترى ضدك مسجد كود كان يا كمدها نبض سقط ده هرين هريري وحكمدها شن يصدم ولاد

حتى جودها محكمة ده ما يسن جوجين مرقات يالك فيلان أو كم رك فرق ولا ده اللي إيدين هاي مو من إسماعيل أو كم يدها حبناها جرسور محكمة ده دا بتبعد ذلك أيك عذر دارتي وحكي جودو من تا دعوة ده ولا ده من وحود ذي كم النقص هذا حبناها محكمة ده إسق أو كدو ده إن أكسو قيس علماء الدين أه ديسمبر لابقون كوي تمانكي أيك بحيه ديد مديسي إن أكمل نقضه جرسور ياشي وحكي حكومة يحل جاس محكمة دي بتبعدها وحنيري فصح أيان يعني شغلة كأها وحقيري كورنيل عبد القادر حاجة مصلي يا جنرال محمود جيل يوسف وحيقع الصدين إن أن محكمة اللي قدوميو أنا وانا وانك دي ذي كل كاس أي عبد غادر حاجي وحيو غيري إيه إن أدنا لسعوته وحان كيستي إن عن وحكا قدومينين محكمة دا سلساريو ولا دادا جنرال محمود جيل يوسف أي قابا جودي وحوكو دواقي إن طبان حمنوت أو كميد ولا دادا لو حكومي دل توغشو كان كواد شيخ أحمد شيخ محمد لابو علي حسين ورسامي سيدح عيسى حسن أحمد أفر شيخ موسى يوسف شان أحمد ليبان لح محمد سعيد حرسي تضبو شيق علي جامع سديد آدم علي موسى سقال إسمان جامع محمد طبعا ياسين علمي عول طبعا كاس وحلو حكومي ديل توغشو لحنا وحلو حكومي صدن صنو كو آدم نور علمي لابو محمد سمطر علي سدح عبد سلال عبد الله أفر حرس حسين شان آدم عبد الله لح حسن بره لح داسنا وحلو حكومي صدن صنو تضوي تمن كان وحلو حكومي صنو كو أحمد محمد عثمان لابو عبدالله علي سدح عبد الله أفر محمد محمود وهلي شن أحمد علي يوسف لح شريف محمد يوسف تضو عبد الله فارح إقال سديد حسن عوالي سقال إسماعيل حسن آذن طبعا محمد عبدي كوي طبعا أبو بكر لبي طبعا عمر شيخ علي سدح طبعا علي مرسل محمد أفر طبعا بشير شيخ محمد شن طبعا عباس موسى فارح لحي طبعا يعقوب محمد معانين تضبيء طبان حسن معلن تضويت من كاسنا لباطن صنو أو حرق أه أيا محكمة دا بتبادل ضلك أيا أهيد محكمة أن وحرع فان أه لقي قادن كريم وحان الله أسأل سي كن سيال بقل كويت لباطن كي إسماعيل أحمد إسماعيل تليه هوري إعيدن كي أسلوب تصوماليات إيه كهلاهي ديل كي ودادة تصوماليات وحويري habeenkii markii dardaaranka wadaaddada laga qoraayay ayaa la ii keenay dhammaantood waxaan ku dhex arkay wiil todobiyi toban jir ahaa oo ku dhex jiray maxaabiista dilka ku xukunnaa wiilku wuxuu sheegtay siddeed io toban jir ka dibna waxaan damcay in aan la socodsiiyo ciddii ku shaqada lahayd si aan ugu sheego in wiilkaani uu todobiyi toban jir yahay si dilkaas looga baajiyo oo uu siddeed iyo toban jir sheegtay hase yeeshee wiilkii intaan tilaabawala qaadin ayuu muusanno ku dhuftay markaasuu yidhi warjannada hayga reebina kadib maxaa dhacay ismaaciil wuxuu yidhi saddex iyo soddon askari oo qaybaha ciidamada ahaa ayaa toogashada fulin jiray sarkaal milatariga ka tirsanaa ayaa subaxnimadaas ciidanka watay sideedaba anaga asluub ahaan marka la fuliyey dil kadib ayaa warbixinta noolog keeni jiray sidaas aawadeed waxaa laga welwelsanaa inay ciidanka toogashada fulinaayo ay soo nabad noqon waayaan aniga oo weli xabsiga dhexe ee muqdisho joogo ayaan arkay laba diyaaradood oo isku dhacay markiiba midaad dhulkaku dhacday oo meel aan xabsiga dhexe ka fogayn ku soo dhacday ti kalena meel kale oo ka durugsanayd ayay ku soo dhacday dad badan ayaa ku cibaaro qaatay arrintaas oo yidhi waxaani waa wax lagu cibro qaato wadaaddadii la dilay iyo diyaaladahan isku dhacay saddelabaatnkii januwari qoii maalin ku beegneyd khamiis ktona muxaram kadeboqohagaahki hijiriyada ayaa raadiyo muqdisho wuxuu sheegay wakaaladdiisuna soo tebisay in lagu fuliyey dil tobankii wadaad ee maxkamaddii badbaadada ay dil ahaan ugu xukuntay laguna toogtay fagaaraha loo yaqaano dugsiga booliiska ee muqdisho

kaga hadlay bandhig siyaasadeed ee uu ka jeediyey muqdisho sannadkii qkiixubnaha soo qabanqaabiyey kulankaas waxaa kamid ahaa ustaad cabdiraxmaan baadiyow oo sida aan cajalada ka dhegaystay isagu hadalka ku soo dhoweeyey hadalkiisiina waxaa kamid ahaa cabdikaasin nidaamkii xeerka qoyska raga la yaqaano ayaa ka dambeeyey weyrax iyo maxamed aadan xataa xubnihii golaha sare ee kacaanka oktoobar qaarkood waxaa loogu sheegay jaranjaradii stadiyum koonis cabdikaasin sheekadiisii wuxuu ku sii kordhiyey maalin jimca ah أي ولاد ذو كرديان مساجد يدع حركي سنان ترجع يدو مركع يدو محمد سياد برا وكم غناء أو مركز كورميركو هذه جلبتي مركي وقصان قضي مقدشو أي عبد الله الشق محمود مدو كذي أشي محمد سياد برا إن من ولاد دقة أي هستان مجاز ذا مقدشو جانا على مدو كذي وحكوفنا أوكلية إن أو مساجد يدع مكروف أنا ذك سيان هذا القضاء لا مغل دكتور محمد يوسف ويرح أيام ويدي وحي وكوجا حرك قويسك qof kasta oo soomaaliya si ayuu wax u sheegaa xilligaas aniga iyo maxamed aadan iyo kiimikabo kama aanan mid ahayn xukuumadda oo dibadda ayaan ka joognay ayaamahaas la dilayo wadaaddada ma ahan in aan ku leeyahay lama soo shaqayn waxaan si kuu sheegayaa in uusan jirin qof siyaasadda aba dowladda ku jiray ee joogay soomaaliya xilligii kacaanka oo ka hor imaan karay jaalasiyaad ma jirin ragga qaarkii ee taariikhda ka been sheegaa waxay ahaayeen kuwa isaga ugu dhowdhow waa jaalasiyaadee dadkana ku diri jiray amaba talooyinka xun siin jiray kuwaasoo aan awood u lahayn inay waxay aaminsan yihiin sheegaan waxay ku leeyihiin adeer waxaan ku weydiinayaa waxyaabihii soomaaliya ka dhacay maa maxamed siyaad keligiis ayaa sameeyey su'aal u dhow ayaan xuseen cabdulle cudweyn weydiiyey laba kun iyo siddeeddii wuxuu ku jawaabay xeerkaas wuxuu ahaa arrin soo taxneed ilaa kun sagaal boqol labaiyo toddobaatankii waxu u lahaa guddi sida badan waxaa madax u noqon jiray wasiirka cadaaladda waxaana ka mid ahaa afar qof oo aad u firfircoonaa dakhtar maxamed aadan sheekh dokr maxamed yuusuf weyrax nuurta xaaji xasan iyo faadoma axmed caalin curiiji oo mar kasta dhinaca madaxweynaha u janjeeray run ahaantii guddigii howsha loo diray waxay soo diyaariyeen nidaam waafaksan diinta islaamka wayna wada saxiixeen maxaase dhacay kolkii loo geeyey maxamed siyaad barre waa diidey gebi ahaantiisba afarta qof ee fir fircoonaa waxay beddeleen nidaamkii lagu heshiiyey ee guddigu soo bandhigay waxayna ku beddeleen waxay soomaali oo dhan diideen oo ay ku beddeleen waxay islaamka ka hor imaanayay ee ay ku sheegeen xeerka qoyska kaasoo ahaa inay ragga iyo dumarku siman yihiin ma saxiixay wasiirkii cabdisalaan sheekh xuseen haa waa wada saxiixay waxuuna saxiixay nuqulkii ay guddigu wada saxiixeen ee aan kahor imaanayn xeerka qoyska diinta islaamku ogoshahay waxaa la yidhi xeerkaas qoyska iyagaa saxiixay guddigii waa lagu been abuurtay saxiixoodii hore ayaa la isticmaalay afartaas qof ee fir fircoonaa ayuu maxamud siyaad bar ku fuliyey qorshaha howshaas in kastoo uusan jirin qoraal rasmi ah haddana aqoon -yahannada qaar ka mid ah ايا اسكو دي انا وحكا قران دعو انكا سحير كو قويسكا استاد عبد الرحمن مع المباديو ايا كاها اللي وحونا سياد بره انو سير رسمي اح امك عاوي قد دي ديارين لها حير وكعان كعان كو دقيهو اريمها قويسكا كون سغال بقل افري تضواتن كي نور تحجي او كميد اهيد قد دي قاسي وحي شاكتاي قد دي قاسي ايا كلا بنود اكتر محمد شيخ قد وميها محكمة دي صاري عبد السلام شيخ حسين وزير كعدادة اكتر محمد آدم شيخ او اها وزير ماتكا يا افر قبلود او nuurte xaaji xasan maryan xaaji cilmi faadum cumar xaashe iyo raaqiya xaaji ducaale nuurte xaaji waxay xaqiijisay in guddigii xeerka qoyska madaxweyne maxamud siyaad barre ay u soo gudbiyeen nuqulkiisii koowaad kungaaboqoafartdbankii nasiib daras waxaa dhacday in xeerkii uu guddiga qoray aan siduu ahaa loo qaadan waxyaablehna lagu daray in kastoo xeerkaas ay ku jireen waxyaaba badan oo aan islaamka waafaqsanayn laakiinse guddigaynii waa ku dhici waayay in aan taataabanno arrimaha dhexalka جنرال أحمد جلعه هو رئيس أوسية ورية يوسف حسن أو كتر سنة بي بي سي ذا لوقن إلى بعض يحوش رحي سيد شرع درازة أحد اللي وصل أوجي دعوة ديل كأحد علماء ديل أو قري إن أنا يبارس يا حريرا أنت جود يا محكمة ده بتبعده كهين ولا ده ده عدم كفلا أو لوقع قاب كر الدل عبد قادر نور فرح أيام دي إن أو كعانك هلاي ولا دوس الدين أه أحق <applause> طاعرته فكر كيس حركة قيس كع وحويري كعانكو وسكدة إنه هلا ودا دو رنك وضا او جنجير ستا واسكوفة شرمي انو هلو قيب ودا دادا كميد احا كعانكو هل وداد او قورا او سيب ارنكاس او طايرا كون سيهال بقلشاني تدواتن كي سانت كاسي مفر حد جلين إسلامي تصوماليا امي يركيدب وحا حبسي غلو شيخ محمد معانين كعانك ايا قادي او علماء الدين دي تا لوغة لها ايا دو هوس لور دكي كل غلان شوهد بلشدا شيخ محمد معانين وحوكا اخرين جري تفسير مساجد كعبد قادر بوسكي او وحاب شيخ محمد حاج يوسف وحير كدب بحالو بدلي شيخ آدم شيخ عبد الله شيخ نور الدين علي علو أو مساجد كا أربع ركن كا كتابك لدوان وحا بوسكي بني في عبد الرحمن فولي ميت كميت أها أساسياشي الأهلي الإسلام شيخ عبد الواحد حاش حسن أيا كور مرحلة دراسة كيد، إسوي إيه جهدي، إسلامي إنت وحني جري، أقنتين دينت ويرد، وحن سكود دالني، دينت يدعوا دا دبع، إيه إن كان تي شيخ محمد معلم بنائي، أنا أبوه مساجد أيان سكود قايم أو تفسير يا عشرك بلوني مسجد كمصابقر، يا مسجد كعب غادر. daawodeel barnaamijkii gaarka ahaa ee aan u hadlayna xeerkii qoyska halkaasu ku egyahay muuqaalkan hadii aad ka heshay layge sarr sidoo kalena noo sheergarey